هذا ما هتصنته هاي فلك أمريكا ربع عاصمة ده أنا أوجد بنا هذا ده قلته فلكس أمريكا مجال ده مقدسه مرحلة كل دولة صامرتي قعدت الدولة ده وهي كسورك تي لابد يكون يكوب يطبنكي وحنت سكوري اللي بعطيه والله صوته وح كجري هذا ما هتكو قيمة الله هاي أمريكا عاصمة ده صامرتي مقدسه أنا وحكو قيمة لها ميل أدوفي عن إنه هرت أمريكا ومرعيه وحان السبب وح أنت قياستي إذا سدح سيابو كو عيدن كي هي ذا أمنيان له أو إسلف القلي أو إسفهنسن أو إسلو ذا الشقين ويو قفوا البنى قون دي سكالقاتي إن إسكو نعي إيو ما أركنو أنا كاحوغويني أنا كاحق له إي ميشك لحبحذي وحيالها كينا ينا تاس إنا إدلتنا وحا السبب أهرونتي هذا الشيغو إن ما أنت أنلين هاي تلسي عيدن أما بوليس هان نقضان من المتسبيدان نقضان من ميليتير هان نقضان ee saraakiish ugu sareeya talyaalka ah ay wada yihiin dhalinyaro oo is wada fahmayaan taas horto koob sabab ah in markan ciidanka ee hay'ada amniga ee si oo isku dhaaf ah isla howlgalaan labo waxa uu sabab ah bulshadii oo baraarugtay bulshadii oo bislaatay bulshadii oo aaminsan amniga yar oo la haysto iyo nabadda ka muuqata dalka in iyaga leeyeen waxaan u sabab aan ku sheegaa maanta da ex control balcada safar ka soo bilaawday oo dhaxmartid magaalada ilaa Makkah Mukarrama ilaa ex control afgooye ay meel oo dhisan waxa dhisto waa shacabka Soomaaliyeed ay meel oo duudusan waxa weeyaan waa xarun dawladeed oo wili dawlad ee u aboodin inay dhisto macnaha waxa weeyaan maanta nabada iyo quruxda ka muuqata caasimada waxa uu sabab ah waa public led peace waxa la yiraahdo waa wax ay ka imaatay bulshadii bulshadani wixii ka imaaday sideeda badalkaan ay to laba go'aamo bisa ka hirgalo go'aan ka imaado madaxweyne oo u bareeray oo nama arkin oo go'aankaas ay ka dhab ay ka dhawtaan iyo go'aan ka yimaada bulshada labadaas go'aan dalkaaneeyta waxa kaliya ka hirgalo waantaas marka caasimada maanta amniga ugu fiican ee joogta waxaan u sabab ah saa sheegay hay'adaha amniga isla falgalay laakiin waxa ka sii weyn bulshada iyo markan oo baraarugsan oo bislaatay oo iyaga markan oo ay yeesheen stakeholder inay yihiin magalada waxa leedahay bar control oo laga soo galo lagana buxo waxa gacanta ku haya ciidamada booliska ah oo taliska booliska hoostaga waxaan agnay in lagu soo xoojiyo ciidamada nabadgelyada oo la jooga ku soo biiritaankaasi maxay ka dhigan tahay booliska muxuu ugu filnaan waayay jagbontiyada ma kalsoonida ay Michael soo inaan ku filnaan weynin ma aha nabadgelyada iyo booliska shaqooyin kala duwan ay kala leeyihiin nabadgelyada iyaga waxa la baraa qofka inay akhriyaan waxa la baraa waa sirdoon waa in markin oo xog ay helaan ee qofkani akhrin karaan ee dareenkoodana maxaan ku raadaa u sheegi karo booliska oo checkpoint-yada joogo amniga inay sugaan dadka inay baaraan dadka si wanaagsan ilaa loo dhaqmaan labadan markii isku kaaba marka waxa meesha ka dhalanaayo waxa weeyaan shaqo aad u wanaagsan oo amnigii oo maxaan ku raadaa lagu sugi karo xog maadaama ay sirdoonka ay hayaan magaaladana meelaha laga soo galaayna la geeyay waxay iyaga marka xogti ay haysteen qofkii u baahan yihiin meesha ka dhaxili karaan ilaa xogti iyaga haysto mugtahay nabad sugidda marka iyagu meesha waxay u joogan shaqo gaarkooda oo waajibaadkooda gaarka booliskuna waajibaadkooda gaarka marka labadaas waajibaad la isku darana waa waxa ma arkano amniga quruxda ama tan dhalay santahay waa sharaxad fiican waa